haweenka xaamilada ah ayaa xilliga dhalmada soo wajahda xaalad adag oo ah in la kala badbaadiyo iyada iyo ubadka ee caloosha ku sido. Tallaabadaas oo ugu dambeyn sababta in hooyada lagu sameeyo qaliin, balse waxaa jira haween si caadi ah u dhala iyagoo aan wax qaliin ah lagu samayn. Inta badan Soomaalidu waxay necbeystaan qaliinka oo ay u arkaan in ay tahay dhibaato mustaqbalka raad ku yeelanaysa caafimaadka hooyada iyo itaal ahaan intaba. Haddaba maxaa sababa in haweenka uurka leh in ay u baahato in qaliin lagu sameeyo xilliga dhalmada? Mar aan booqday isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaan su'aashan hor dhigay dhakhtar ku takhasustay xanuunada ku dhaca haweenka iyo dhalmada oo ka howlgasha isbitaalka Banaadir, Doktoreyso Maryan Cumar Salaad, waxayna ku jawaabtay sida tan. Waxyaabo badanaa sababi kara xagga caafimaad ahaan markaan ka fiirino, waxyaabaha waxay ku xiran yihiin xagga canuga weynaada ama kafka hooyada oo yaraada ama canuga oo sida uu qaabka usoo bixi lahaay oo qaldan oo uusan soo bixi karin, ama canuga waxay noqon kartaa inuu yeesho madax weyn oo xag abuur ahaan oo madaxiisa weyn yahay, ama madaxa canuga inuu ka weynaado kafka hooyada ay soo mari waayaan. Haddii marka hooyada iyo canuga markaas la kala badbaadeen waqtigii loogu talagalana uusan dhalanin, hooyadii waa rafaadee, waa tabardhige, waxaa ku dhici kara waqtiga foosha dheer inay infection qaato. Waxaa kaloo imaan kara canugii laftirkiisa stress inuu galo ama uu dhinto, ama asaga laftirkiisa markuu dhasho kadib infection ku qaado, ama oxygen la'aan madaxiisa ku dhacda ileen kafku ku jiraaho oo noloshiisa dambe ay u keento disability wax la dhaho, ama inuu lixdiisa lixaad uusan waxyaabaha gabal ay kasoo gaarto dhibaato. Waxaa kaloo hooyadu ku imaan karto fistula wax la dhaho oo ah isku furan, oo haddii xilliga loo baahnaay canuga la dhali waayo ama meeshaas waqti badan uu ku jiro in hooyada isku go-do ama kaadida ay iska socoto oo dhib weyn ay tahay in looga hortago qaliin oo lagu kala badbaadiyo hooyada iyo dhallaankaba markasta. Haween badan ayaa ka walaaca marka xaaladeeda loogu sheego in lagu sameynayo qaliin xilliga dhalmada. Faadumo Ismaaciil Cabdiraxmaan, oo ka mid ah haweenka qaliinka lagu sameeyey kana mid ah dadka danta yar ee ku dhaqan kaamka Sayidka ee magaalada Muqdisho, oo aan kula kulmay isbitaal Banaadir oo xanuun hayay awgiis la hadli weyday, ayaa waxaa iiga warbixiyey xaaladeeda caafimaad. Ayeeyadeed Xabiibo Maya Cismaan oo kula jirtay isbitaalka isla markaasna wejigeeda laga dheehanayay marxaladda xilligan sida ay ula muuqato. Gabadhan markaan inta keenayay horta meel aan bageeyey, haddaan geeyo waxaa lii gabadhaan meeshaan waxba ma laga qaban karo, Banaadir maana meel kale wax ma laga qaban karo. Tacbaan idaa ah feerahay u saarnay ilmaa, waa iska naxay ileyahay adiin oo waxay yihiin waxba maa barbaleen malaha intii oo iidana ay kaa baxleed canuguna iskaa baxlahay. Ilaahay rufuraxiim ahaaye, wax kastaba ilaahay awooddiis waaye, waa la kala badbaadiya maxaa ilaaleyeed. Waa isku noqonay, waxaan nidhi alla kala badbaadiyay alxamdulilah ilaah mahadale. Hadda waa kalama ruuxa oo ishaysataabway caafimaadkoodna aboosta maasha allah, waa nool dhaqa daawa ismood nootiyooyin alxamdulilah, wax aan ku doorsadaba malab. Marka la eego tirada ugu badan ee qaliinka lagu sameeyo xilliga dhalmada, haweenka uurka leh ayaa waxaa loo sababeeyaa gabdhaha da'da yar ee guurka ku degdega, iyagoona xilligaas ay dhakhaatiirta kala kulmaan caqabado xagga ehelada. Haweeneyda qaliinka lagu sameynayo oo ay waqti badan ku qaadato dhakhaatiirta mar kale, Doktoreyso Maryan Cumar Salaad. Horta qaliinka mar laga fursa waayo unaa la sameeya, annaka haddii hooyada ay qaliin ay caadi u dhalayso wax dhibaataa ma jiraan, laakiin markii ay wax uun ay qaldamaan oo sidii laga rabay ay noqon waayaan, markaas uun baa loo gudbaa second stage-ka oo qaliinka, loona sharxaa faamiliga iyo hooyada. Dhibaatadan haysataa waxay tahay wacyi la'aan bulshada xaggeeda ah, iyo qaliinka oo ay necab yihiin oo dhibaatooyin fara badan uga imaado qaliinkaas ay ka cararayaan awgooda. For example, dadku waxay aaminsan yihiin in ay uga roon tahay inay dhimato intii la qali lahaa, which wax oo qalad ay tahay. Qofta hadday dhimato qaliinka muxuu ka dhibi lahaa waa su-aasha, oo ka daran dhimashada haddaysan ka cararayna. Wallaahi waa isku jiraan, laakiin badanaa dhalinyaro
oo da'dooda gabdha yarna way jiraan oo guurka waqtiga hor guursaday. Maamooyin oo ayagana waqti irmo badan soo dhaleen oo ayagana laakiin da'da waxay mostly sometimes u badan tahay dadka oo da'dooda u dhexeyso yaryarka ilaa 30 marka la gaaro waqtiga dhalmada ay ku jiraan. Waa tahay Faadumo Aadan Ibraahin oo gabar dhalinyaro ah ayaa ii sheegtay sababta qaliinka loogu sameeyey in ay tahay in ilmaha uurka ay ku siday ay miisaankoodu weynaaday. Maasha Allah waa fiican ayaan hadda alxamdulillah. Waxaa laga keenay siliga Ameerikaanka. Qaliinkan waxaa sabab u ahay cunuga asaa ugu tan weynaa. Wuu soo bixi waayey can uu ii weynaaday. Sidaas awgeed qaliin leh u dhahay. Xali 3 saac baa lagu sameeyey. Maya wax walwalay waxaas lama dareemin baan. Waa ku qanacsanaan. Waa iskiicana walaa alxamdulillah. Daawooyin wax dhan waa lay siinayaa maasha allah waa dhaqaaleynayaa. Weyna wad qabaa maasha allah. Doktoreyso Maryan Cumar Salaad oo ku takhasustay xanuunada ku dhaca haweenka iyo dhalmada ayaa ka hadashay tiradii haweenka qaliinka lagu sameeyey bilihii u dambeeyey iyo sanadkan horaantiisii. Waxaana hadaladeedii ka mid ahaa total ahaan markan ka hadlo sanadkii hadda la soo dhaafay waxaa noo soo galay adiga agagaar 1935 oo total ahaan bukaanaan qabanay. Waxaa caadi noogu dhalay 1372 bisha hadda la soo dhaafay 24 oo ahay qaliinkeena. Dhalasho caadi qof qaliin ahaana waxaa waaye adiga agagaarka 1679. Haweenka xaamilada ah ayaa xilliga dhalmada soo beegsada cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka si ay u helaan adeeg caafimaad oo bilaash ah maadaama haweenkaasi ay u badan yihiin danyarta ku dhaqan Muqdisho. Waxaana xusid mudan cisbitaalka xilligan in ay gacanta ku hayso wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Jaamac Maxamed Saalax, Shabeelle, Muqdisho.